kusoo dhawaada warka duurnimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ee guddiga doorashooyinka heer federaal oo guddoomiye doortay xilli lagu muransan yahay islamarkaasina gebi ahaanba mucaaradkii adduunka intiisa kale ay kasoo horjeedaan guddiga doorashada heer federaal ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho ku doortay guddoomiye iyadoo ay weli jirto dooda ku saabsan guddigani oo dowladda magacowday oo ay kasoo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka laba musharax ayaa u tartamay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyadoo kulanka ay soo xaadireen 20 ka mid ah 25 ka xubnood oo guddigani ka kooban yahay maxamed xasan iyo liibaan abuukar ayaa u tartamay waxaana guddoomiye loogu doortay maxamed xasan oo helay 17 cod halka liibaan abuukar uu helay 3 cod sidoo kale mawliid mataan ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayey ee lagu magacaabay yuusuf maxamed khayre talaabadani ayaa ku soo aadaysa xilli ay guddiga ka maqan yihiin xubnihii ay soo magacaaween maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo aan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda dhexe u wado howlaha doorashooyinka sidoo kale guddigani waxaa ka soo horjeestay dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha waxayna sheegeen in guddiga lagu soo daray xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha nabad sugidda ee NISA dhinaca kale duqii hore ee muqdisho oo war lama filaan ahay ka soo saaray xaaladda hirshabeelle guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahna duqii muqdisho taabid cabdi maxamed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka hirshabeelle xilli ay jiraan tabashooyin ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada jowhar taabid cabdi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay bulshada ku dhaqan hiiraan iyo hirshabeelle dhexe ay yihiin dad dhul iyo dano wadaag ah isla markaasina ay ku hungoobi doonto cid kasta oo isku dayda inay dano siyaasadeed ku kala qaybiso sidoo kale taabid cabdi ayaa sheegay in isfahamka siyaasadeedkii ee lagu dhisay dowlad goboleedka hirshabeelle uu udub dhaxaad u yahay wadajirka dadka degan goboladaasi taasina ay muhiim u tahay in la dhowro siyaasiyiinta ganacsatadii odayaasha dhaqanka hirshabeelle ayuu taabid ugu baaqay in ay xil iska saaraan xalinta tabashooyinka jira iyo samata bixinta maamulka xilli uu socdo qorshe lagu xalinayo tabashooyinka ka dhashay doorashadii jowhar qoraalka uu soo saaray taabid cabdi maxamed ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay bannaanbaxyo looga soo horjeestay hirshabeelle iyo cali guudlaabe ay ka dhaceen magaalada beledweyne sidoo kalena uu dhacay dagaal khasaaro geystay si kastaba ha ahaatee taabid cabdi ayaa dusha ka saaray in aan hirshabeelle loo marin waddo saxay taasina ay mas-uuliyaddeeda qaadaysa filla soomaaliya dhinaca kale taram uu amray in soomaaliya laga soo saaro ciidamada maraykanka ka hor xil wareejintiisa wacda gaashaandhig ayaa sheegay in madaxweyne taram uu dalbaday in uu ku dhawaaqay dhammaan ciidamada maraykanka laga soo saaro gudaha soomaaliya ka hor inta uusan xilka wareejin bisha soo socoto taram ayaa horey u amray la dhimo tirada ciidamada maraykanka ka jooga waddamada afghanistan iyo ciraaq inkastoo howlgalka maraykanka ee soomaaliya uusan sidaa u sii weyneyn haddana ciidamada maraykanka ee gaaraya 700 waxay door muhiim ahay ka qaataan ololaha la dagaalanka al-shabaab iyo kuwa daacish ururka al-shabaab oo xiriir la leh ururka al-qaacida ayaa taliska ciidamada maraykanka ee afrika waxay u arkaan halista ugu weyn ee ka jirta qaaradda afrika al-shabaab ayaa la sheegayaa in ay sii tayaynayaan xirfadahooda ku aadan samaynta qaraxyada iyadoo ay taa jirto ayaa madaxweyne donald trump waxa uu amray in soomaaliya laga soo saaro dhammaan ciidamada maraykanka ee tababarada siiya ciidamada gaarka ah ee soomaaliya islamarkaasina gacanta ku siiyo ka hortaga kacdoonka hubaysan amarkan ayaa ku soo beegmay xilli ciidamada midowga afrika ee nabad ilaalinta ay iyaguna bilaabayaan qorshahooda ka bixitaanka soomaaliya xog xasaasiya khilaafka dhashay is-hor istaag lagu sameeyey taliyaha NISA safar uu ku aadi lahaa dalkaasi qatar islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya qaabkii loo ogaadiyey qofka u sheegay madaxweyne farmaajo hase aatee waa markii ugu horreysay 4 sano kadib taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin oo laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka muqdisho ilo xog ogaal ahi oo ogaatay calan sida meediya kuna sugan filla soomaaliya ayaa tibaaxaya in is-hortaag lagu sameeyey safar uu ku aadi lahaa dalka qatar taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin xaaji daahir taliyaha ayaa la sheegayaa in uu doonayey in uu ku baxo safar qarsoodi ah hase yeeshee la ogaaday loona gudbiyey madaxweyne farmaajo sida caadada ahee taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin ayaa qofna ogaanin marka uu baxayo soona degayo maadaama uu ka cabsado inta badan in la ogaado hase ahaatee farmaajo oo halkaasi awood ku leh ayaa loo gudbiyey taliyaha hoggaanka dabagalka oo aad ugu faradhuudhuuban xiriirka dibadda ayaa lagu soo warramayaa in uu kashifay saaxiibkiisa fahad yaasiin oo shaqo wadaagta yihiin waxaana arrintaasi ka carooday madaxweyne farmaajo oo shaki ka muujiyey safarka aan loo sheegin
isla markaasina Fahad Yaasin safar kasta uu aadi jiray oo farmaajo u sheegi jiray hase ahaatee farmaajo aad ugu xanaaqay safarka qarsoodiga ahay oo ku baxayay arintan ayaa dhalisay ismaan dhaaf waxaana warar hoose sheegayaan in taliya Fahad Yaasin xariir la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre maalin dhaweedna aan shaacinay in ay jaajuus u yihiin Fahad Yaasin ayna ku jiraan mucaaradka Fahad Yaasin ayaa doonaya in uu ka soo gado dowladda Qatar si ay u maalgeliso doorka musharaxa ee la filan karo in ay soo baxaan isla markaasina farmaajo ayuu halkaasii ku qiyaani rabay dhinaca kale Cornel Abdullahi dheere taliya hoggaanka dabagalka oo la heyb ah madaxweyne farmaajo si weyna uga qayb qaadanaya ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo ayaa cadaadis lagu saaray inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada madaxtinimada ee dalka ka dhici doonto dowladda Mareykanka oo lagu xagliyo in uu wakiil u yahay Cornel Dheere ayaa la sheegaya in ay amar ku siiyeen in dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya kulan qarsoodi ahaa oo dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre 3 bisha December ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaana la fahamsan yahay in uu garwadeen ka ahaa taliyaha hoggaanka dabagalka Mr Dheere oo markiisii hore ku dhacsanaa Xasan Cali Qeyre kulankan oo dhacay gelinkii dambe ee habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay in uu ku soo dhamaaday isfaham musharax qeyre ayaa weli la fahamsan yahay in uusan ka fogeyn saaxiibadiisii hore isagoona iska ilaaliya fagaare ka hadalka lagu yakiinay iyo in uu dhaliilo habdhaqanka dowladda hadda jirta maadaama uu iminka mucaaradka ku dhex jiro hase ahaatee ilaa iminka aan si cad loo ogeyn inuu fagaare soo istaago isla markaasina si weyn u dhaliilo sida dadka asiga ka horreeyay oo ugu dambeeyey wasiirkii waxbarashada Goodax Barre si weyn u dhaliilay madaxweyne farmaajo toddobaadkii hore ayay ahayd markii musharaxiinta mucaaradka tuhmeen laba musharax oo uu ka mid ahaa qeyre kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay gudbiyeen xogo ku saabsan shirka musharaxiinta mucaaradka kuwaasi oo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre sidoo kale ninka saddexaad oo horay u gudbinay oo ahaa Shariif lama uga xaalka sida uu noqon doono waxaana iska caadi ah in ay kala tagaan saaxiibada siyaasadda xilliyada kala guurka ahi lagu jiro waxaana macquul ahay farmaaji Fahad Yaasin inay isku soo jeestaan isla markaasina dagaal xooggan oo halkaasi ka dhex qarxo si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasin ayaa gebi ahaanba waxaa hogaamiya dowladda Qatar meesha u jihaysa ayuu aadayaa haddii la yiraahdo Qeyre noo keen Cabdikariin Nooken ama Xasan Sheikh Nooken sida ayuu kaga guurayaa madaxweyne farmaajo hase ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo gudbi doonaa safarkii laga baajiyay taliyaha nabadsigida iyo farmaajo khilaafkooda halka uu ku dambeeyo dhinaca kale Uhuru Kenyatta oo digniin soo saaray xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye isla markaasina ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamada dalkiisa sida ay ku warantay warbaahinta The Citizen waxaa kale oo xusay inay soo dhaweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka balse aysan ogolaan doonin xukuumaddiisa in la hago oo wax loo yeeriyo sida uu hadalka u dhigay waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan isku dayada ku aadan in aad hagtaan waxaana inoo cad halka aan doonayno in aan aadna ayuu yiri madaxweyne Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu intaas ku sii daray waxaan idinka codsanayaa in aad nagu soo biirtaan si aad inoogu taageertaan si aan wax u qabsano balse hana soo faragelinaha ma ogolaanayno in aad wax inoo yeerisaan oo aad ina hagtaan ayuu yiri Uhuru hadalka madaxweynaha Kenya ayaa imaanaya xilli uu sii xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya oo iyadu ku eedeysay xukuumadda Nairobi faragelin qaawan oo ka dhan ahay mana cadda in beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso arintaas iyo in kale si kastaba ha ahaatee mar haddii Soomaaliya xiriirkay u jartay isla markaasina ganacsigii ugu weynaa Kenya ay qaadka ee ka jartay waxaa hubaal ah inay madaxyada dirbiyada ay ku dhufanayso Kenya isla markaasina cadaadis ay kala kulantaan beesha caalamka hadalkan ka soo yar Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu og yahay in beesha caalamka ay soo faragelisay arrimaha xasaasiga ay ka taagan Soomaaliya iyo Kenya